بسم الله الرحمن الرحيم وعن او وناغسان دا وديال كسو دواد وريشي كوبان او آن ولا يلان دون الدكتور عبد العزيز عوي المحمود قدوميه هيد دا سوميا دا او وقت حاضر كان كسو وندل كتركي غارهان مغالا دا آن كرا ايه دولة سوشيغا ان كونفور بري ادل كتركي غا اي كولوفتين دول قرير با حال ده دمشاد ايه لشيغا ان دل كتركي غا اما بدينا حدل تركي غو اي غاريس الا ايو كون ايو افر ايو تبن رو هل كان على سوريا لا شيء جاي أنت دوب بقول سدح يفتح تنقف أي كجيري ودين لا إيشون كن أورو هاي لا شيء جاي سدوا كله إن داو سو غير هذا بس أن فاهم ده راد هو هنا ورك وقدم به الجرير كان إن عبد العزيز عبد المحمود أي قط كوجر عبد العزيز دكتور سود وبل وحنقول هذا مركه ورد سود كنا قصي إن قبطان والجرير كقول فتاي إيو هل كان يفتح له حالة ده إنك سدائي كاي waa laa dii ciin aad baad u maasan tahay een adiga iyo walaalaha way salaamaya ee saaka een iyo ka hor salaadii subax ee abaara afarti iyo markay ahay ayaa dulgariir aad u daran oo ay ku qiyaastay ee laanta masiibooyinka dabiiciga ee Turkigu een marka la eegayo qiyaaska loo yaqaan Richterka todoba dhibic afar ay ku qiyaastay ayaa ku dhuftay gobolada Koonfur Bari ee waddanka Turkiga gaar ahaan markaskiisu wuxuu ahaa gobolka Marcash la yidhaahdo dhulgariirkaas kadib isla maanta kowdii iyo barkii duhurnimo markay ahayd ayaa haddana dhulgariir labaad oo kii hore ka daran uu ku dhuftay kaas oo lagu qiyaaso qiyaastiisa todoba dhibic lix oo macnaheedu uu kasii awood badnaa kii hore ee saaka ku dhuftay sidaas kii lamid ah waxaa deegaankaas ilaa iyo deegaanada waddanka Turkiga la dariska ah sida Suuriya qaybteeda waqooyi iyo gobollada dalka Turkiga Istanbul ilaa iyo Ankara iyo dhammaan gobollada intooda badan waa laga dareemay gariirkii saaka ruuriyadii iyo kii maanta duhurkiiba magaalada Ankara aan joogno kii dambe ee maanta duhurkii waa laga dareemay taas oo keentay in inta badan xafiisyada dowladda iyo xafiisyada gaarka ahba la xiro marka waxaan oran karnaa sida madaxweynuhu sheegay goor dhaweyd isagoo hadlayay waxa uu tilmaamay inuu yahay dhulgariirka maanta waddanka ka dhacay dhulgariirkii ugu darkaa ee abid ka dhaca waddanka wixii ka dambeeyey 1939kii taas oo gobolka Sinjaan uu ka dhacay dhulgariir aad u darkaa dhulgariirkan wuxuu noqonayaa kii markaasi ugu darkaa muddo 8 sanadood ah waddankan Turkiga walaal cabsi aad baad u mahadsantahay haddii aan dib ugu laabano khasaaraha iyo baaxadda bal maxaa lagu qiyaasaa dawladdu maxay sheegaysaa la imid khasaaraha ilaa had kaasa saacadan aan joogno ay ku dhawaaqday laanta masiibooyinka dabiiciga ah afraad la yiraahdo dhimashada waddanka Turkiga markaan ka hadlayno 1122 ayay maraysaa saacadan hadda aan marayno oo 5 galabnimo oo wax ka dhibana daawacu wuxuu marayaa 7624 waa Turkiga gudihiisa dhanka Suuriya sida ay sheegayaan dhalabaaqyada waqooyiga waddankaasi ka taliya 830 dad kor u dhaafaya ayaa ku dhintay sida ay aafaad sheegtay ama laanta masiibooyinka dabiiciga ee Turkiga hantida ilaa hadda ku burburtay waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 3,000 oo guri waxyaalaha kale ee wadooyinka iyo khasaaraha kale isagala gadaal ayaa markaa kulli ka soo gudbin doonaa. Cabdicasiis, gobolladaasi ma jiraan waxaan ognahay in Turkiga ay Soomaali badan ku nool yihiin, gaar ahaan Ankara iyo deegaano badan oo arday ay ku jiraan. Bal maxaanu ku ognahay wax khasaare oo soo gaaray dad Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadaasi gariirku saaka ku dhacay? walaal way jiraan arday badan baa ku nool arday aad u badan baana ila soo xiriiray waxaanan jecelahay insha allah inaad muuqaalkan u raacin doonto nambarada gobolada ay ka dhaceen dhulgariirku oo markaas shaashada aad soo dhigi doonto ardayda aadka ila soo xiriiray waxaa ka mid ah gobolka Adyaman iyo gobolka Malatiya iyo Mardin intaas oo arday Soomaaliyeed baa degan ay gaas ay intaab lafteeda waa ay degan yihiin ardaydaas hadda waxay toos ula soo xiriireen oo aanu siinay nambarada hay'adda aafaad iyo nambarada
أجانبته لو تلقى لي إن سيجارة ولا صح جدا واه بقول كنت نيت الدواء نمبر هذا كلي آفات أكوسو أتصوري دوتش عشان أنا ويلي حريري كران إلا هذا سيجارة سيسيدها كل ينتهي أجانبته اللي مش يجين لكن أعداد التوسخ نورس وحيودي وحي شيغيان إن ماليها يكون شيرين يكون بربرين وإلا هذا أي مركاسي وباهيهن قرقار وحلا سوغار وهجات بل أنكرة وحن مقلاي إن دجنين أي دولة دسوس صارت لفسة كده عاصمة ده دل فواس ده من تجنع السيجا مجال ده السعودة جديد كده وينها مجال ده أنكرة عاصمة ده دل ولا السيجو ده هان ودن في أردن لما هاد دي مش شقينا لما أود دي دولة دي وحا اللي سوقي سيدي مسيبه ده لولا تعالي لها سودة ما بدن وعالم تاع إيا سودري كرقارو هو بلا قاضي يكو سودري باكالا اللي سوقو شراء ده مريكان كا أستربيجان يوكي قدر ودمارات باكستان دولة بدن وعالم تعسي سودري ويكو شراء سيدا صوماليا كميت هاي فتشاريه دهان أنا جو حال اسكو أوروري الناسيدي أنا جل بتيجي دو قايب تيجي دانو وقع هذا اللحين وإلا ساكا أشاني بتا الموادين تلوه دو بوا حيسي اسكو ميدو بحنيين تبرعات كديدي جاين لغو قف كستابا ديكي سينو بحيو مركاولا سيقو دهان ودن كو أوردن وحا كتير تحالد آدي آدات كدرين كودوك بحسن يهي ومركاسي أي لا تعادو فيان أما لا درين يهين وحي ما أنت كدعي كوالا دهاز قايبتا تركيا يو وراها سوريا يا عم ودمينتي عبد العزيز هو هي باقه قاعده امه الصوماليات كنا دلك تركيا جودهان لحرير اهرنتان ان ازدجيان ادرين كود جود ايو مسؤولين الصوماليه ده قال هان سفاره دي عيد كاستواي وقفساري من هو هي باقه قالوا سو كوباي جودهان باقي عن سمعنا وحويا حالها نوكل مركب كل سوق كلمان ومسيبوين طبيعية waxaa laga rabaa inaad gargaarka degdeg ah markiiba ama isbadbaadinta degdeg ah wax loo yaqaan inaad samayso haddii aad ku jirto qol in wax adag inaad madax aanad hoos gasho oo madaxaaga aad sadaw ilaalin karto ilaaliso ilmaha yar haddii uu jiro isagana inaad laabta ku qabato oo aad miis hoos gasho haddii ay ku saamaxdo inaad banaanka u baxdo meelaha beeraha inkastoo waqtiga aan joognay ay aad u dhaxan jirto laakiin meelaha beeraha in loo baxo waqtiyadan oo kale haddii dhulgariirku kugu dhaco asansoorada waa la iska ilaaliyaa meelaha gaasta waa laga fogaadaa gaasta guriga oo dhan waa la afkareeyaa waxaa la sameeyaa jaranjarta ayaa laga degaa oo waxaa loo baxaa marka banaanka iyo beeraha intoo la qaato wixii adag ee dhaxanta ka celinaya walaal xadishiil soo dhigi doona shaashada nambaradaasi dhammaantood 24 saacadood way furan yihiin sidoo kale dadka ajaanibta waxa u gaar ah nambarka 157 dhanka safaaradda ayagu waxay wadaan dadaal oo dhanka dowladda ay la xiriirayaan si gaar ah way la soo xiriireen hadda shir baa ka socda jaaliyadda iyo safaaraddaba ah insha allahu tacaala wixii dowladda ay qabanayso unbaanay qayb ka noqon doontaa maadaama dowladda turkiga aan hoos joogno oo waxyaalo ay jaaliyadaha iyo safaaraddu ay u gaaraho adeegyo u gaaro oo dowladdu la mid ahaanay bixin karin laakiin wax kasta oo la isku dayi karo kolley hadda shir baa lagu jiraa إن شاء الله وحي كسب بحنا وأوغان دورتا قدومي هاي الصومية دكتور عبد العزيز عبد محمود أيوها وأنا قد كوري سنة نيت خذا كفر سيانو حقوي دين حالة دلك تركي غارهان ببريد كي ما تقول في دلك سي عبد العزيز آد بدوم حسن تايوانو كاية ما حد علم وهذا قدو دل وركان وحكا سوكو دوركين إبرام شدين دبا يدكو داون دوتان هدي و إبرال نقضون